dib looguma laaban dagaaladii sidan oo kale ahaa. muhim ma aha inaad ogaato ama maqasho dareenka madaafiicda iyo rasaasta. caalamku wuu isbedelayaa, sidoo kale waxaa isbedelaya habka loo samaynayo isballaarinta awoodeed iyo gacan ku dhigiddeeda. waxaa kor u kacaya qiimaha arrintaasi ay leedahay iyo dadaalada lagu bixinayo. dagaalada noocaasihi waxa ay ka socdaan inta ku wareegsan xeebaha qaaradda Afrika, waxaana ka socda tartan weyn oo loogu kala jiro dekadaheeda. dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee caalamku ma aha mid hakadgelaya ama istaagaya. sidii gacanta loogu dhigi lahaa marinada muhiimka ah, dowladuhu waxay u kala ordayaan sidii ay mid walba marinkaasi muhiimka ah ay ugu yeelan lahayd meel u gaar ah, qiimo kasta ha ugu kace. dowladaha tartanka ku jira waxaa ka mid ah Shiinaha, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Qatar. waxaan dul istaagaynaa darbiga ka dambeeya tartankan, waxaana eegaynaa dekadaha ugu muhiimsan istiraatiijiyad ahaan qaaradda Afrika. waxaana arrimahaasi aan ku furfuraynaa barnaamijka Xarbul Mawaani loogu magac daray ee dagaalkii dekadaha. dekada Dorale ee Djibouti waa xarunta ugu weyn ganacsiga bariga Afrika. waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq mug leh 24 saac, kaasoo aan kala joogsi lahayn sanadkii oo dhan. sida uu sheegay World Bank, Djibouti waxay ka mid tahay dowladaha ugu horeeya ee horumarka ka sameeyey dhinaca dekadaha. sidoo kale hay'adda ganacsiga adduunka ayaa sheegtay in Djibouti ay tahay dowladda afraad ee qaaradda Afrika ee awood u yeelatay isku xirka ganacsiga adduunka bari iyo galbeed. kadib markii uu aad u kordhay tartanka ganacsiga, Djiboutina waxay albaabada u furtay dhammaan dowladaha adduunka inay maal gashtaan waddankooda. intaa wixii ka dambeeyey waxaa sii laba jibaarmay khilaafkii Djibouti iyo shirkadda DP World. waxay arrintaasi sababtay ugu dambayntii in sanadii 2018 dowladda Djibouti ay ka baxday heshiiskii DP World, waddankeedana ay ka saartay, iyadoo Djibouti arrintaasi sabab uga dhigtay in DP World ay ka hortimid masaalixda Djibouti, sida in ballaarin iyo horumarin lagu sameeyo dekadda, ayna hor istaageen waxyaabo badan oo lagala soo degi lahaa dekadda Djibouti, kuwaasoo u wareejiyay ama u xawilay dekadda Imaaraadka ee Jabal Cali. ayna halkaas Djibouti ay ku dhaaftay faa'iidooyin tiro badan oo waaridaadkaas ama waxyaabahaas la soo dejin lahaa ka soo geli lahaa. Abuukar Cumar, madaxa dekadaha Djibouti, ayaa la weydiiyey, mar haddii aad heshiiskan saxiixdeen soo ma ahayn inaad u hoggaansantaan? waxaana uu ku jawaabay sidan: waxaanu nahay dal yar oo aan khibrad badan lahayn. way jireen inay waxyaabo badan hoos mareen, sidaa daraaddeed muddo. كما تعلمون، عندما تتفاوض للمرة الأولى حول عقد لبلد صغير ومع خبرة قليلة تحدث مثل هذه الأخطاء. لكن إن وقع ذلك مع شريكك بحسن نية فيجب أن تجلس سويا. waxaanu nahay dal yar oo aan khibrad badan lahayn. way jireen inay waxyaabo badan hoos mareen, sidaa daraaddeed muddo ku siman 4 sano ayaanu weydiisanaynay DP World inay heshiiska qodobo ku jira fududeeyaan, wax ka beddelaan. wayse naga diideen, iyagoo ku doodaya heshiisku waa uu fiican yahay. mar haddii aanu nahay shuraako dan wadaag, isla markaana aanu xaggayaga ka garwaaqsannahay inaanu heshiisku dheelitirayn, waxaanu filaynay inay nala qaataan soo jeedintayadii, balse may dhicin. waxaan kaloo caddaynayaa, markaan isbarbardhigo xilligii DP World ay gacanta ku haysay dekadda iyo wixii ka dambeeyey oo aan heshiiskooda joojinnay, waxa u dhexeeyey farqi weyn dhinaca faa'iidada. intii annagu aanu la wareegnay dekaddeenna 32% ayay kor u kacday dhinaca shaqada iyo faa'iidaduba. dhanka Soomaalida, cabsidu waa ay badan tahay. dowladdu awood weyn ma laha, shacabkuna ma garowsana dagaalka dushooda ka soconaya. marinka Baabulmandab ee ay dhacaan dekadaha Berbera iyo Boosaaso waa marinka ugu mashquulka badan dunida ee badeecaduhu ay ka dhoofaan. 12% ganacsiga adduunka oo idil ayaa halkan mara. maalin kasta waxaa ka goosha 400 oo milyan oo fuusto oo shidaal ah. Imaaraadka ayaa ka cabsi qaba in dekadda magaalooyinka dhaca marinka badda cas ay gacanta u galaan dowlado kale oo aan iyaga ahayn. Soomaaliya waxay ku taallaa xeebta ugu dheer Afrika, waxaana ay leedahay 4 dekadood. mid waxay ku taallaa caasimadda dalka Muqdisho,
waxaa maamula shirkad laga leeyahay dalka turkiga oo ay dowladda soomaaliya la gashay heshiis socon doona 20 sano. 45% kharashka ka soo baxa waxaa lagu hormariyaa dekedda iyo adeegyadeeda, waana mid ay dowladda soomaaliya ku qanacsan tahay, ayna ka muuqato in faa'iido wadaag uu halkaasi ka jiro. laakiinse dekedda boosaaso iyo berbera waxaa gacanta ku haya shirkadda DP World, waxaana gacan ku hayntooda ka dhashay shaki iyo khilaaf saameeyey soomaalida oo dhan dhexdeeda. DP World ayaa heshiis isfahan la gaartay Somaliland muddo ku siban 30 sano, sida ay muujinayaan sawirro satellite oo aan helay. Imaaraadka Carabtu waxaa halkaasi ka samaysay saldhigyo ciidan oo cirka iyo badda ah. sidoo kale DP World waxay heshiis soconaya 30 sano la gashay Puntland, taas beddelkeedana lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso. wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya Maryan Aways Jaamac ayaan weydiinay ogaalkeeda heshiisyadan labadan dekedood, waxa ay ku jawaabtay: الحكومة الصومالية بإمكانها الحديث عن الموضوع عندما تكون طرفا في الاتفاق. arrinkan dowladda Soomaaliya waxay wax ka sheegi kartaa markay heshiiska qayb ka ahayd ama goobjoog ka ahayd. anagu ka dowlad ahaan heshiiskan waxaan ka maqalnay warbaahinta in heshiis wada galeen DP World iyo maamulka Somaliland. dowladda Soomaaliyana wax door ah kuma lahan heshiiskaas. sidaan ognahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya marar badan ayuu si cad u sheegay inuu soo dhaweynayo dhammaan dhinacyada hay'adaha maalgelinta iyo horumarka ka sameynaya dekedaha Soomaaliya, laakiin waa inay soo maraan dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda dekedaha ee dalka. للحكومة بشأن الموانئ فقد فسرنا هذه الخطوة على أنها انتهاك صارخ. madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 3 jeer ka codsaday dowladda Imaaraadka Carabta in heshiiska DP World la hakiyo dib u eegidna ay ku wada sameeyaan, laakiin Imaaraadku arrintaasi dhagjala kuma siin. dhinaca kale dowladda Sacuudi Arabia ayaa iyadu arrintan soo dhex gashay, waxayna dowladda Soomaaliya u sheegtay inay dhexdhexaadinayso Imaaraadka iyo Soomaaliya, laakiin Sacuudigu ballanqaadkii uu sameeyey wali tallaabo kama qaadin, dibna uma soo hadal qaadin. qodobada kale ee barnaamijkan lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in ganacsadaha reer Jabuuti Cabdiraxmaan Boore, mucaaradna ku ah xukuumadda Jabuuti fadhigiisuna yahay Imaaraadka Carabta, uu ahaa maskaxdii ka dambeysay heshiiska isku xirka DP World iyo Somaliland. waxaa sidoo kale ku jiray in qoyska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo lagu tilmaamay in qoyskiisu barnaamijkan ay lafdhabar u ahaayeen heshiiskan, iyagoo musuqmaasuq malaayiin dollar ku kacaya iyo dana gaara ka samaystay. وهو رجل أعمال جيبوتي قد سبق أن أدار ميناء جيبوتي. علاقته بميناء بربرة هي علاقته مع زوج ابنة الرئيس السابق لأرض الصومال، وكان ممثل الصوماليلاند لدى دولة الإمارات العربية المتحدة. وبما أن عبد الرحمن بوري ارتبط بالإمارات وبمشروعها في إدارة ميناء جيبوتي، كانت له علاقة مع هذا الرجل وكان له دور كبير في إتمام الصفقة، ولذلك كان يريد أن يتولى إدارة ميناء بربرة. sidoo kale barnaamijka waxaa lagu xusay in shirkadda Dahabshiil ay barnaamijkan iyaduna dhankeeda dabada ka riixaysay heshiiskan, maadaama ay danaynaysay inay ka hesho faa'iido badan, lacagaha badan ee bangigeeda la soo marinayo, taasoo ay rabtay inay aaminaad caalami ay ka hesho. marka Somaliland iyo DP World lacag malaayiin dollar ah sanad kasta ay isku dhaafsadaan. sidoo kale barnaamijka ayaa lagu soo qaaday in shirkadda Dahabshiil ay lacag badan ku bixisay in laga saaro Google Search Machine 20 war ee ugu horeeya marka magaceeda la baaro, waxaana xogtan bixisay shirkaddii ay heshiiskaasi la gashay. جاء إلينا عميل في فترة سابقة يدعى ذهبشيل، وهي أكبر شركة لتحويل الأموال في القرن الإفريقي. كانت مشكلتهم أنه عندما تقوم بالبحث على جوجل عن اسم الشركة sawirro iyo muuqaalo satellite oo la helay ayaa muujinaya in shirkadda DP World aanay wax horumarin iyo ballaarin ku samayn dhammaan dekedihii ay la wareegtay laga soo bilaabo 2015. dhinaca kalena muuqaaladan satellite ayaa muujinaya inay hoos u dhaceen dhaqdhaqaaqii ganacsi ee dekedaha ay gacanta ku hayeen sida dekedda Casmara, laakiinse goobahaas badankooda ay u isticmaalaan saldhigyo ciidan. 2018
muuqaalo satellite iyo sawirro ayaa muujiyey in dekadda Asmara ay taagnaayeen gaadiid gaaraya 13 oo badankoodu ahaa kuwo dagaal oo ay leedahay Imaaraadka Carabta. sidoo kale muuqaaladan ayaa muujiyey in dowladda Imaaraadku ay xeebta Eritrea ka samaysatay xabsi sira kaasoo lagu xiro maxaabiis laga keeno waddanka Yemen. Cabdirasaaq Jubba, Theater.